سؤالشان كلا استحاس ده كلا بلاي هويدي حاشي تقيسة إلى محرم محرم كنا هاي ده هانا نوح إن القاش حاج كان مكير ساجي سؤالشان كلا استحاس ده كلا بلاي صدق الله مرمقا في تنبيل وهوي كعي صدق الله مرمقا في تنبيل وهوي حتي عقوص رب الله والله كان رب الله منا إن نبوذي كرواية كنا فيديو حيالي شيخ محمد يتقرب تاخوك قفك ما قلنا خيرا قلنا نتكلم على صفقة بوجب حكرا واردك قاعدة عامة بتشتور أنا يسأل إيثار في القرب مكروه وفي غيرهم ممدوح بحيله اللي أقول له وأنا يوم عدل إسكجمه الرئيسي وإله الواحد وفي ذلك فليتنافس المتنافسون خير كاتشر نذر لقوه لا يؤتر طمع رسول كنا وحي الله يصفك وراها الدية إذا قريتور ما يوحك لك هلين قريتور باو قليل هيدا مركا والدك يا شيخ يا علماء يا والله بنينا تفصحوا في المجالس ولا سوا سعينا بحيلها إلا أقول لوانا يقفك ويسقع وباها داير كما لديري كلا هدو بيرتا عنا أصل كوح ويا حيوان كيلا نبت قليل لكن كي شريرة أدبطة ولا دليل كرا أتوتتك وحيلا يا أمد ويدا وحاول دليل رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس فواسق يقتلنا في الحل والحرم شن حيوان كم يدو فلاجة حرم كنا ولا جود دليل كرا بيلها كلام حرم كاين ولا جود دليل كرا تكها كم يدها ولما راح يكون فسر هو تكها سرعة عنا سرع عنا تكها قيب خطرها سرعة عنا بركا ولا جور وريجية سكالا لسكودين الوفر سمايها دي لكري وايو سلوبة بادية تتكو حي عنايان ولا دي لكرا روح حطو مراء مهو يدي بلا محرم ما تذكرت حجك أسل كو حوي روح حطو مراء كاين محرم مبه أنت سفر كست سفر العبادة وسفر التجارة وسفر السياحة سفر قام الحيسة هذا أما كان عصيها هذا أما عبادها هذا أسأل كوين أبوها أنت روح تمر محرم برا دي مسافة دو قاردو سديو دي أفرتن ميل وحيك بضل سديو تن كيلومتر وحيك بضل أنا تأو سفر إيش ساسة أسرة ومسألة علماء دو سكوا فقصين وتاسوا مجمع تلي الذي بطل سارة رسولك صلى الله عليه وسلم نبأو حبله يدقال هبل بالله يقو قرأ أريد إذن حج بيتقيس حيا الله النبي وحول ورانا ضاء وحجة مع أمراتك تقال كان إذا حنسك هلا إسلام تادي الحج تسبب شهاد وبهوي إلا لا حج شيء وتقرن كريسة ماشى نيك لقى سعدي عدو بلقى الدولة يا رجب أنا لو بهين وكسر يا النبي أرن كوسر يا بوي وامد أنت كلام النبي صلى الله عليه وسلم روح تمر كا وحوله مسافة إنت على ما شو أنك قاركون ما لي هذه المسافة للسعودية تجي إلا إذا الله صعبه ده محرم كيد مو يعني صوص بدن بشرته مركات ساو النبي قلنا وش جس صلى الله عليه وسلم مركات حد كي عمر ذا ذو مركا محرم هلا راعيه أحد مودي ساعات يعني أرنت أسيس كيرا فضلاته مركي تضبط يقول عاي سعودي قد تضبط بتصنيا قلادي ضيورات تضبط بتصنيا قلادي حملتي وذات تضبط بتصنيا
wixii oran markuu dad badsi noqday ayaa maxramkiiba la iska dhaafayba idaa wuxuu leeyahay tiro badan baan rabaa koow dee maxramka haddii lagu xidhana tiradii buu inaga yaraynayaa sacuudiga laftiisa maxram ku xidhi jiray berigii hore sharciga raaci jiray iminka wuu iska dhaafay dad dadku waa soo bataanay inaga daayay buri islaantan iyo maxramkeeda marka asalku waa kaa weeye culimada qayb baa qaba madhabaha qaar inaanu xajba ku waajiban ilaa ay lacagtii maxramka hesho oo maxramka iyo kii kaxayn iyada iyo kii kaxayn laaba xajkoodii jeer ay wada hesho marka asalku waa kaa wixii kale waa qiil qawigu waa kaa hore kan dambena waa qiil madhabaha qaarkood baa waxay leeyihin haddii fitna laga aami yahay way tegi kartaa madhabaha qaarkood baa waxay leeyihin hadday koox dumara hesho way dhex raaci kartaa dee waa lawyer qiil day laakiin qawiga hore ka raac intaas waa xagga sharciga xagga waaqica inuu noqonayna waaqica goobta la tegaya waa meelma waa meel dhowr milyan oo qof isugu yimaadeen oo aada u cidhiidhiya caafimaadkiiyo cusbatalkiiba cidhiidhiya meeshii cunnada cidhiidhiya halkii la dawaafaya cidhiidhiya halkii dhagaxaanta la tuuraya cidhiidhiya dhulkii sidii loo kala garan lahaa mashaacirtiiyo meelahan camalka lagu gutaaba iska wada adagba qofka meesha jooga reerba ka abaa ku ambadaba marka miyay kula fiican tahay hooyada inaad mastaafuriso la yidhaa islaan soomaaliyada oo la garan laayaa maka ku dhimatay sawirkaasi muxuu bixinayaa islaan soomaaliyeed oo la garan laaya ayaa gaadhi maka ku jiiday waay ambato waa la la-yahay waryaa garanayaay miyaana ceeb kugu ahayn horidaada inaad sidaa u gashaa ceeb bay kugu tahay hooyadaa inaad sidaa u gashaa ceeb bay kugu tahay walaashaa inay saa noqotaa ceeb bay kugu tahay dumarku inta badan dumarkeenna waxay u badan yihiin dadaan luqadaha iyo ilbaxnimadan magaalooyinka iyo camalla horoo la gutay iyo waxaama yaqaanaan markaa qofkii kolka la kaxeeyo wuu soo lignaanayaa qof soo ligan waa soo fadhiya dhakhtar tegi kari maayo cunno dalban kari maayo masaajid iyo xaram tegi kari maayo soo dawaafi kari maayo mar walba in bani aadam wadaaba u baahan yihin adigii ku lifaaqnaa ilaahay kugu ogaaba iskaga tegay ayaa kala wadaya dee wadaadkii kaa kaxeeya ma wadayo kii dayuuraduna ma wadayo dadkii kaloo dhan mid waliba islaantiisu kaxaysanaya taadu cidla istaagaysaa goodhow bay meelaaba ka boraranaysa dadkoodii nin waliba islaantiisu kaxeeya annaga ayaana kaxeeya odhanaysa waxaan idinkula hadlayaa khiyaali maaha 10 sannadood baan anigu dad wadoon xamlad waday iminka 10 sano waan iska daayay oo waan iskaga baxay keligay unba xajee waayo aragnimadii weeye waxaan idinkula hadlayaa way fashilan tahay ruuxa dumarah ee xaj tagta ama cumro tagta iyadoo keligeeda waa fashal waa foolxumo ceeb bay ku tahay cinda allaahi wa cinda annaas marka ha lu goynina dumarka waxa intaa u dheer camalkuba inuu ka buraa laga yaabaa qofkii markuu istaras baa ku dhacayo qofkii markuu warwaro ka dhaaf buu bixinayaa ilaahow meeshan inaga saarun buu odhanaya adeerma inaga dhammaatay inaga saar 7 la dawaafayo 5 buu kaga cararaya dhagaxaantii la tuuraya waxay ku odhanaysaa markaad ka tagto sheekh anigu anigii baqdo 5 mar quraan ku wada riday miyaad ku wada riday bal inagu celi mid unba xisaabsan yihin 5 afarta aad ku wada tuurtay halkaa laga soo noqonayaa 5 kilomitir 2 saacadoodba dib loo noqonaya miyaad ku wada riday dee maxaan sameeya waan baqdaya mar waxaa meesha ka jira waxaan su-aasha ugu dheeraanaya qiilka culimadu u eegeen ka dayuuraddu u eegtay ka sacuudi oo eegay iska soo dhaafo intiina risaaladda dadka gaarsiiyo hablaheen iyo hooyooyinkeenu karaamay mudan yihiine yaan cibaadadana laga xumaynin iyagana la tukuntukayn soo maaha tala waayeel tii sharcina waan idiin sheegay tii waayeelnimada iyo waaqicana waan idiin sheegay taa intaasaan ku dhaafay waanan ku dheeraaday sadaqadu dembiyada waaweyn miyay dhaaftaa ilaahay waynu ka rajaynaynaa inuu ku dhaafo laakiin dembiyada waaweyne kabaa'irta loo yaqaano waxay u baahan yihiin tawbad dad baad waxoodii qaadatay dulmi baad samaysay bacsiyaad ku dhacday kabaa'iru dunuub dembiyada waaweyne toobad bay u baahan yihiin inuu ilaahay u toobad keeno qofku sadaqadana ilaahay waa ku dhaafayaa dembiyada yaryar iyo kaa waaweynba laakiin kolleyba toobada waa laga maarmaan haddii aan cid ballan kaga baxoon oofin kari waayo haddaad oofin kari wayda ballanka dembi kuma haysta laakiin ciddaad la ballantay u sheeg ha u aamusi u cudur daara waxaad tidhaahdaa laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha hawshii iyada ahayd iyo ballankaynu le walaalow ma kari karayo ii cudur daara iga raalli haw waalcudru cinda alkiraami maqbuul qofka sharaf lihiina
وكو قرابي دورا لكن إذا ضوء مستو عقدت بيكو بيريسا يعيل يعرو يين إذا دي بسو سلامي صحنا ما قفكو هتو عذر دار كتاني سهل وين عذر دارتا قزع يقور ديتك علماء ذو حيس كوا فخسين قليها قار كون اتفاق بيسوان قليا بين المذاهب قايب كمي إجماع بيسوان قليا علماء ذا مسلمين تا إنو دبي ها حارانا إن قفكو تمها بدنا وحيرة بدنا دايو دان حير أما دورة وحير الدنيا لا يدا وحاران رسولكنا صلى الله عليه وسلم والنهي حديث صحيح نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القزع قرتيت كون نبي والنهي مركا وحا سيوه لي وليبا مانت قال اسكو اغيسيس وي ما كلفه الا ليرده ويتي وكا قرين يا لكن قال بو سو اغيسين البحنه مو هيستا ان لو دايدا من رير مريكان وفاسقه ان لو دايدو من رير يوروبا ان لو دايدا ددكا عياريه فيلمدي اكتردي وحا وحو قبا ان البحنه مركا وحاران قفكنا هدو حاران كجيرو او عباديسن عباداديسو خيفان يلي سبا كل عيا وي كاكابانايسا وي هي كاكابانايسا صلاه بتو كنيسا وانا دبدنا سروال كيبا كا دعايا جلبانا وجحجحان يالكنا ودا فور خيرانتو غران وابو ايغي دكاداد سيدا غران واغي دكادادو تا غران واغا سومادار وابل هادسن غاداي هريرا marka cibaadadaad waa naqis waayo shay manhiyad ku jirta haram baad ku jirta marka qofka sharciiga raacay iyo qofka cibaadaysanay haram ku jira isku ajrima taana marka iska ilaaliyo waalidka hadda tiin dhalinyarada uga diga daayartiinana qowyahanka culimada uga diga mutaalimiinta ladkiina madaxdu tusaalaha u noqdaan inay si wanaagsan u xirtaan si daayarta ugu dayato afal xubo weyn oo jirta caabwe تصولك الصدقة من القنية وحن وفهم كرا قفكي وحك دور سدي أدي وحلا سيو صدام بقى من القنية صها الهاي وحك ورها ما يدت كهلو شنها يرنقكي ونعكسناي شن هذا قصها لين في سورة الذاريات الهاي بوحوري كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم حوله هذا qayb ayman bay u qorsheen jireen qofka wax weydiisanaya dawarsanaya iyo ka xishoonaya ee baahan labadaba ka xishoonayaana halkiisay kaga warhayeen ka dawarsanayaana wixiisay iska siinayeen waxa u xodona wax qorsheysan ba sidii ma kaayno soo sheegayna ashwaay mu ahayn laakiin qayb qorsheysan bay sameen jireen saasay jannada ku heleen muraabaxadu waa xalaal way jirtaa laakiin waxyaabo qaladaad ah jira marka baananka idan culimada ba fadhiyo kulli kala taliya shariicada qofka muraabaxa ka qaadanaya kuwa ha u tago lacagta tacsida loo soo ururiyay ma laga bixin kara sadaqo ma laga bixin kara ha hadii qofkii dhintay ehelkiisii dadkii dabada iyo asxaabtii lacag ururiyeen ay yiraahdeen qalbigooda aan ku kabno tii waa sax inuu isaguna wax sii sadaqeeyo dadka la siiyay inay wax ka sii sadaqeeyaan waa sax hadaanay agoonahayn agoontu waxa ma bixiyaa agoonta iyo dadka waalana maankoodu dhiman yahay kuwa wuxuu waxba lagama bixinay waa loo haynaya intooda laakiin dadka qaangaarka ah wax way ka bixin karaan waxa kaloon sax ahayn hadii la reer hebel odaygii miidin ka dhintay Allah yarhamu intaas aanu idin siinay $10,000 baanu sadaqa idin siinay de waxa lagu wada talagalay caayiladiina wixii dhaxalmaha laakiin waa wax la siiyay intiina noole waalidkii ka soo aaday waa hooyooyinkii iyo hablihii iyo inta ku abtirsanaysa la siiyay waa wada leedi qaar gaali markaa ay iska maamulan mar hadii laydu ku wada ismaalaydin wada siiyay tii waa inaan qaaruun iska maamulan laga wada warhaya dadka yaryarna wuxooda loo haya sidee baa loo meeraya dharkii nijaasta ah iyo kuwii daahirka ah waa in la kala saaraa waa amaana saaran hooyooyinkeena iyo hableheena iyo ooriyeena aqoon u baahan weeye in la baro baabu dahara waajib bay idinku tahay ragga haddaad tihiin inaad xaasilayda bartaa oo casharkaa u dhigtaa oo cajaladaha u keentaa sida markaa loo maydhayo dharka sida guriga loo nadiifinayo sida maaragtay cibaadada loo gudan lahaa iyadoo daahir la yahay arrin muhiim ah weeye waa haddii kale dadka cibaadadiina way gudanayaan shuruudii salaadana maba jirto ma way ansixin bay noqonaysa iyagiina way ku dambaabayaan markay dadkii dharkii ka wasakheeya halagaaba iyagoo isla wax mayra inay wixiba wada wasakheeyaan
oo ay uga daraanba meeshii ay islaahay ka doora ka doorba ka dardhalaysa marka sida saxdi waxa weeye wixii nijaaseysan in gaar loo maydho biyuhu dhaafaan oo intoo gaar loo maydho biyuhu dhaafaan marka la nadiifiyaaba uska gasi looga saaro qasaalada lagu ridi karaa laakiin inta ciyaalka nijaaseysan iyo inta nijaas lagu hubo yaa lagu dhex darin qasaalada hal qasaalad la yidhaahdo iyaduna inaguna faas bayno iyana faas bay tahay taas unbaa lagu ridaa la isku sii dhaafiyaa ee wixiibaa markaa isku walaaqmaya marka taana kayfiyaddaasaasaynu odhan lahayn intaas inagu filan bay la tahay ducun baynu ku soo gabagabayn lahayn dembigeenna allaha dhaaf kii waalidkeenna allaha dhaaf waxaynu hayna allah inoo barakeeyo dadka cudurada ka cabanaya caafimaad allaha siiyo kuwa muraadiyada la mid khayrla allaha siiyo waxaynu haynaba allah inoo barakeeyo nabadgelyana allah inagu arsaaqo fitankii iyo khalkhalkii khilaafkana allah inaga dhex saaro dadka muslimiinta ah quluubtooda allah isu jeedi walaaltinimadoodii heshiiskoodana allah soo celi dadka muslimiintii meel ay joogaanba cis iyo sharaf iyo nasri ilaahay ha siiyo cadowgoodana allah inaga heli cadowgoodana allah uga heliyo waxaynu haynaba allah inoo barakeeyo dalka dunyada diinta caqliga cilmiga intaba allah inoo barakeeyo cadaabkiisana allah inaga badbaadiyo jannadiisana allah inagu casuumo cibaadadaynu gudanayna kala nocnoona allah inaga aqbalo وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رمضان مبارك شركه اسكارسين عصريه تلسكوب waxay ku diyaarisay adeega fiber optic adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air oo fiberka guriyaha fiberka ganacsiga ku raaxayso internet xawaare sare leh oo la isku halayn karo ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhowaa shirkadda telesco si aad u hesho adeega fiber optic